dadka iska leh milkiyadda dhulka allah u naxariistay general isaaq iido ayaa sheegay in dhulbab xoogan ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya siido isaaq iido oo u dhalay general isaaq iido ayaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ka dalbaday inay soo farageliyaan dhulbobka ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxa uu sheegay in dhulku uu ka mid yahay dhulal ee dowladdii siyaad bare ay bixisay aysanna aqbalin in dhulbobka ay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda waxaan ku dhashay oo aan rabaa inaan ii sheego gurigan oo aan ku barbaaro aan ku dhashay waxaana dhacday in guriga iyadoo sharci darro ah la isticmaalayo dharka ciidan in lagu soo duulay la qabsaday ayna qabsadeen rag buliis ah oo ka mid yahay jarnaal dagcaleen oo haysto taliyaha howlaha guud iyo xeerilaaliyaha guud ee maxkamadda qalabka side buulakabey waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dhulkan dhul ay dowladdii maxamed siyaad barre siisay aabbahay jarnaal isaaq iido iyo dhulal kale ay siiyeen janano kale oo buliisa ama militariya waxaa ka mid ah jarnaal neere oo gurigiisa yahay kan oo qof ku soo duushana jirin qof qaadatana aana jirin waxaa dhinaca kale ka xiga jarnaal daa'uud waxaa dhinacan degnaay korneel caanageel korneel faarax cabde korneel caananuug oo dhammaantood buliis iyo militari iskugu jiro wayna haystaan dhulalkii dowladdii siisay waxaa sharci ka dhigay in dhulkii isaaq iido buulakabey iyo dhagcaleen inay jidaystaan ayna degaan mid aan fahmi kara ma aha shaqsi inuu iska yimaado uu dhulkii qabsado uu soo raba ka yeelo midaan aqbali doona maaha hay-adaha quseeyo ninka xukumo oo buulakabey ah ayaa dhulkayga haysto qof aan u dacwoon karana ma jiro isagaa xeer ilaaliye ka ah xeer ilaaliyihii guud waxaan rabaa inaan digniin buuxdo siiyo jarnaal dhagcaleen iyo buulakabey dhulkan anaa iska leh mana niiga aqbalayo waxaana niisiinayaa muddo soddon beriya soddonkaas hadday dhammaato wixii ka dhacaa meeshaan mas-uuliyaddeeda adigaa qaadi doono dowladdana waxaan leeyahay oo u horreeya madaxweynaha dalka jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud mar walba waxaan xushmeeyaa sharciga waana u hoggaansamaa balse ma aqbali doono qof sharci darre igu samaynayso eena igu bahdilayso iguna dhibaataynayso yunifoomkii dowladda waxaan si xushmad leh niigaaga codsanayaa inaad wax ka qabatiin muddadaa soddonka beriya inaad iga hor wareejisiin labadan janan ama aan anigu iska hor wareejiyo wax aan waanwaan la gelayo buulakabey iyo janar dhagcaleen labadoodaba waa jananno jidaystay inay dadka dhacaan buula marka haddaad dembi geshid adigu ma jananaa taa sharciga kuma qabta miya masaa rabtid inaa iska yeeshida midankaa yeelaaya maah ninkaa dhici kartidna anigu maahi isku tasho ama gurigigaaga gur buule sida kuu roon yeel soddon beriyaana ku siiya adigii dhagcaleen waana mahadsantihiin u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.